magaalada Seelac waxay astaan u tahay magaalooyinka taariikhda weyn ee ku yaalla Soomaaliland waxaanad ka dareemaysaa marka dhex lugeynayso inay ka soo jeedo taariikh iyo ilbaxnimo guuna waxaanad arkaysaa dhismayaasha qadiimka ah ee sida farshaxanka loo dhisay ee ila imiga ka sii muuqda meelaha qaar waxa kale oo arkaysaa inay magaaladani ay weli ka sii jiraan raadadkii dowladihii Islaamka ahaa oo ay ku yaalaan dariiq kasto aad marto masaajida aad u qurux badan oo qaarkood ila hadda lagu cibaadeysto waxa kale oo aad ku arkaysaa masaajidkii taariikhiga ahaa ee loo yaqaan qiblatayn oo macnaheedu yahay in masaajidka la dhisay ka hor intii aan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam aanay risaaladu ku soo degin loogana tukan jiray qiblada masaajidka barakeysan ee alqudus kadibse markii nabi maxamed ku soo degay waxyigii ahaa in loo tukado dhinaca masaajidka barakeysan ee xarameenka qiblo kale lagu kordhiyey waxaa taariikhdan looga waramayaa sheekh ibraahim sheekh kaariye oo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta kana mid ah culimada muddada dheer joogtay magaalada Seelac hadda joogna waa nasiib wanaag waa bugad aada u barakeysan 1400 iyo goog sano ayay bukoontahay ayaa lagu tukan jiray masjidkan qiblatayn masjidkan wuu baabaasanaa muddo dee ilaahay markuu kulba qof u soo diro unba wax laga qabtaa masaajidkan marka waa masaajid taariikh leh waa masaajidii rasuulkeena calayhi salaatu isagoo horta markii hore u jeedaa bukoonta baytul maqdis u jeedaa unba la xagga u jeeso waa 45 degree waxay labada qiblo ima qiblada muuqataa waxa weeye waa tii dambe weeyaan tii kan halkaasay ku aasantaa qoriga calaamada iyonu waxaysan waxa weeye waa 45 degree unba u dhexeeya unba laba qiblo u dhexeeya markii aan jeclaysanay inaan mukoota iminka soo qodno oo aanu samayno qibladii aan mukoota soo qaadana qoloyin baanu mukoota wasaaradda iyo mukoota meel kale ka yimid waqti kuriya annaga kaa dhisayn oo mukoota waanaka mukoota wax ka qabanayn ilaa haddana waxba kamay qaban annagu baan dhahay tuu macaa barasaabkay qeer la siiyay biya isku daynay inaan mukoota aanu dadweynaha u jeedino halkan waa deer loo sameeyay masaajidka qiblatayn oo dhawaan la dhisay ilaa haddana masaajidkan waa lagu cibaadaystaa oo dib ayaa loo dhisay inkastoo aanu dhismihiisu weyneyn balse waxaa ka dhisan masaajid mawlaca oo ay dadku ku cibaadaystaan sida uu noo sheegay sheekhani kelinta nimka aan joogno waxaa dhisay heed maxalli ah awr badanki waa lagu tukaday waa lagu afray biyihii bay geliyeen insha allahu tacaala waa diga arkay way xafideen maadaama lagu soo durkayay oo masaajidkii mugtoota u baaba taariikhdiisi baabiyahay iminkan waxaan ilaah ugu jeedinaynay alla inta danaynayso oo weliba ugu horeyso xukuumaddu inay wax ka qabato waayo waa meelaha ay ku faanayso taariikh ahaan magaalada markaad hore u gasho waxaad arkaysaa dhismayaal qadiima oo ay qaarkood ilaa iminka ay sii muuqdaan kuwaasoo uu sheekhu noo sheegay inay ahaayeen suuqyada ganacsiga ee magaalada Seelac ee sannadadii 1960 lagu sii ganacsan jiray waxaa sidoo kale magaaladani Seelac ku yaalla qudbiyo kala duwan oo ka soo jeeda dadkii degi jiray magaaladani sida qudbiga sheekh ibraahim seelici qudbiga sheekh caamir iyo qudbiyo kale oo ay ka mid yihiin qudbiga sheekh sacadadiin oo ku yaalla jasiiradda sacadadiin waxaa sidoo kale gobolkani sare uu leeyahay jasiirado kala duwan oo ay ka mid yihiin jasiiradda sacadadiin ee caanka ah jasiiradda ceebaad sulukhtiya mashaa'ikh quraan jaale iyo sidoo kale jasiirado kale oo aada u qurux badan oo ay qaarkood ku soo jiidanayaan markaad marayso jasiiradda caanka ah ee sacadadiin oo masaafo gaadhaysa ilaa 3 kilomitir iyo bar dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Seelac jasiiradani waa jasiirada badi iyo dirti ayaa isku kuban waxaad arkaysaa in dhirkaan kasoo tanina waa nuubiyad ay dhistay dowladdii cusmaaniyiintu waqtigay ka tirinaysay magaalada Seelac nuubiyaddani waxa ay isku xidhaa magaalada berbera iyo sidoo kale nuubiyad ku taalla waddanka yeman waxaa sidoo kale soo eegan jiray maraakiibtu markay ka soo gudbayaan maranbiyoodka baabul mandab ee ay ku kulmaan badda cas iyo sidoo kale badda indian ocean ee u dhow waddanka yeman waxay nuubiyaddani ay mataan la tahay nuubiyadda ku taalla duleedka magaalada berbera waana goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla dhinaca waqooyi ee magaalada Seelac gaar ahaanna jasiiradda ceebaad oo ah jasiirada aada u qurux badan oo ay ku nool yihiin dad aad u tira yari waxaa sidoo kale jasiiradani ku suxidha doonyo yaryar oo kalluumaysi waxaanad arkaysaa inay goobtani ay ku nool yihiin shimbiro aada u badan oo soo eegtay sanqadhliida xeebtan oo aada dareemi kartid halkani waa goob ay ku nool yihiin kumanaan shimbiro ah isla markaasina ay ku dhalaan oo xeebtaasi ah
magaalada Saylac intii aanu dhex maraynay waxay ahayd magaalo si weyn ay ku soo jiidanayaan dhismayaasha qadiimka ah ee ku yaalla ee taariikhda weyn aad ka dhiganayso. Goobahan aanu dhex maraynay waa qaar ka mid ah goobihii lagu shaqaysan jiray waqtiga ay dowladaha Cusmaaniyiinta, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladihii ka horreeyey ay deganaayeen magaalada Saylac. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Saylac.